Kanu jebna wa hubna Uganda wa nu haisana Hal kanu jebna wa hubna Uganda wa nu haisana Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaanu leenahay maamulkeena madaxweynaheena iyo ku xigeenadiisa iyo gudoonka baarlamaankaba shacabka reer galmudug waa idin garab taagan yihiin. Haddaanu nahay culimaawdiinka ahlu sunna wal jamaaca ee deegaanka galmudug ama gobolka galmudug la yidhaahdo, waxaanu garab taagannahay maamulka iyo dowlad goboleedka galmudug uu hogaaminayo doctor shaban shaakir cali xasan. War intaa ma isku ognahay? Intaa ma isku ognahay? Ma garab istaagaynaa? Af iyo adimku garab istaagaynaa? Anfacadeenamku garab istaagaynaa? Kadib waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, dowladdii dalka u dhaxaydaa tihiin, hooyadii dalkaa tihiin, waxaan idinka codsaynaa iyo beesha caalamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa inta wax taageerta inay soo taageeraan dowladda. Waa xaqiiq, waad og tihiin, waa nin la hubo, waa dowlad la hubo, waa kuwii hadda ka hor deegaankan amniga ka dhaliyey. Haddana waxaanu rajaynaynaa meelaha dhiman inay dhammaystiri doonaan. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya waa dowladdanadii, waa dowladdii dalka, waa hooyadii dalka, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaanu mar labaad si gaar ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaanu leenahay aadaad u mahadsan tihiin soo garab istaaga dowladda. Waa dowladdii dalkan qof dadku ma ogtaa ayagaa xor ah. Dadkaanu maanta dad xora way, waad u jeedaan muuqaalkooda, waad arkaysaan. Mar haddaad muuqaalkooda u jeedaan, wax kale inaad fiiridaan waa wax fiican maaha. Saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera amniga iyo arrimaha dib heshiisiinta in arrintaa u yeeshaan fiiro gaar ah, tixgeliyaanna rabitaanka shacabka dowlad goboleedka galmudug oo maanta halkan isugu soo baxay si ay u muujiyaan fikraddooda, ayagoo doonaya inay taageero u muujiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane doctor Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane Maxamed Shuuke Cabdi Macalin. Waa ku mahadsantihin saac uga soo qayb gasheen. Ay u ilaalinayaan shuruucda amniga. Waxaan maanta meeshan taageero ugu nahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug doctor Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweyne ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka. Haddaanu nahay shacabka galmudug, maanta waxaan soo bandhignay shucuurteenna, maanta waxaan soo bandhignay rabitaankeenna. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku codsanaynaa inuu rabitaanka shacabka galmudug ay tixgeliyaan, ayna la shaqeeyaan shacabka dowladda ay doorteen siday u heleyiin. Waxaan meeshan maanta baaq uga dirayaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada galmudug, sanatana ka soo jeeda galmudug ee deegaanku aan ku haya caqabadaha ugu badan, ee habeenkii xafladaha ku qabanaya, ee lacagtii federaalku ay lahaayeen meeshan ku dhibaataynaya. Waxaan sanatarada aan u sheegaynaa inay taageeraan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug, maadaama
ما دام ای رمانی میشن خصوص نقدان، آی بارم ای کس دوتن عقد کوده، و این دیگران که ای سلیب که دایان، و این دیگران که ربیتان کوده یا عافیت کوده، ای جوانا کوده یا قطع، شعب قلم دو حنلیه، سید مانته اصاب اصاب نام بعدن، ولی گن اصاب نام بعد ربیتان کی نام مورچیه، عید ربا، و من احلا وحنلیه قلم دو دوت، و این قلم تاجن نی، و این مهسن تیر من. این است قلی نهیه، انت متقان حدی ابی راهدو. kuleelka qorraxda dhibaatada maaragta xogaa culayska haya waxaan leeyahay jasaakum allahu khayr halkan waxaan mar labaad ka salaamahaya madaxweynaha sheekh maxaa shaakir cali xasan iyo madaxweynaha ku xigeenka aan maxamed shuuke abdi macallin abdi waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo waxaan shacabkiini waan garab taaganahay af iyo adin iyo anfac intaan haynaba diyaar baan idiinahay آدی آدمان وحنا اولین نهای واد مهت سنتیهین وان این سود وین نحل کعلوس آدم هایدان وحنا مر لباد یه مر سدحات یه مر افراد بله انت نان عزوجت من الهی درتی جساکم الله غیر وفول با وحی دونی سو وان دل که یادت که یه دین تر کری شو وان شعب که صوم و چیان شعور تو دعام که ویدونیان خورم مر اینی کوگران aan maxay to galmudu meel ay joogan ba ee macalin way walaalayaal waxaan leenahay hambaliyo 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 waxaan u hambaliyeynayna madaxweynaha ayaga dad dowlad goboleedka galmudu iyo gudoomiye ku xigeen madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiye ku xigeenka xildhibaanada ayaan u hambaliyeynayna waxaan u leenahay hambaliyo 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 aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay banaanka waxaan u taaganahay وصوب النام بحني آدي آدي أنا وقنا حسننا هاي مدحوينا أن الشيخ محمد شاكر علي حسن آدي آدي بانو وهم بليين يا دولة فدر هالكا وحان لي يا مدحوينا عبد الله فرماتشو مدحوينا ما انت اللي قدوا يا واكو سودا ويني مركا دلك نو قلت من وقول كقال مدو غاتم واكو سودا ويني نسودا وي نو هم بليين ناقونسو وحن لي هاي النسود ويسد أنكو سود ويني أنكو سود أم بلي هني أنكو أقو فرحنا أنا أقو فرح وحوي دل أقون سي هاي وعاد يا عاد أي عاد دلك يدين تو حقوق بتاعنا هاي دلك يدين تو الرجل سحر يجو إلى هاي دور تي يدين تو لغو شغل جو دل يدبت بالله إذا كدا وانا هيا إلى هاي جوش هي جرب كبهسيم وحن لنا دودو فرجلين تهنا قد يسو فرجلين تهنا قد يسو aad iyo aad aan noogu hambalyeeyeen hanna soo dhaweeyeen sida aan u soo dhaweynay santarada nabadoonnada ee maxaa ku yiraahdaa ee dowladda federaalka ra'iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka kulligood hanna soo dhaweeyeen santarada hanna soo dhaweeyeen sida aan u soo dhaweynay oo gogosha ugu dhignay oo u qabanqaabinaa noo soo qabanqaabiyeen madaxweynaha galmudug waa la doortay hambalyo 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 maanta ma hadda ilaahay baa iska leh halkaan isu kaana keenay amniga aan ku naaloonayno ilaahaygii noo keenay ayaan ku xamdinaynaa waxaan halkaan isugu nimid oo shucuurteena iyo khiiradeena aan muujinaynaa maadaama aan nahay shacabka weynaha galmudug ee ku nool caasimadda galmudug dhuusmareeb shucuurta aan muujinaynaa waxay tahay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug dr sheekh maxamed shaakir cali xasan oon dooranay aan dooranay awalna horma xukuumadda u ahay markii horena ahay madaxweynaha maamul goboleedka mar labaad madaxweynaan u dooranay waan ku kalsoonahay waa mujaahidka halka xabo oo al-shabaab waddanka caasimadda dhuusmareeb aan horta ku nahay ka horeeyay waxaan rabnaa madaxweyneheena soomaaliya cabdullaahi maxamed farmaajo in uu nagala qayb galo shaqada aan u soo baxnay oo nagu gacan siiyo annaga kala taagtaag ma rabna kala qoqobna ma rabno dhuusmareeb waxa baahida ka bixi kara ama caasimada galmudu ka bixi kara al-shabaab waxaa ka jira sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo teemkiisa waxaan rabaa inaan meeshan baaq ma fariin aan iga gaarsiiya meesha caalamka waxaan ka codsanayaa in ay nagala qayb galaan madaxweynaha maamul goboleedka galmudug dr sheekh maxamed shaakir cali xasan meesha caalamka waxaan rabnaa inayna aqoonsato haddii ay qarash ku bixi lahayd haddii ay qoonto ku bixi lahayd madaxweyne waa dhisan yahay asaga dhisa
asaga dib u dhisa ma rabna anaga madaxweyne labaad caasimadan galmudug dhuusa mareeb madaxweyne labaad kama qabanayo mana ka qaban doono inshaallah.